magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa muxaadaro ballaaran maanta ku qabtay culimada Soomaaliyeed ee kala ah Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun, Dr. Sheikh Cali Maxamed Saalax iyo Sheikh Saciid Raage. Waxaana hoolka ay ka qabsoontay muxaadaradan soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan, iyadoo dad kale oo Soomaaliyeed oo doonaya inay ka faa'iidaystaan muxaadarada ay goobtu qaadi weyday. Haatanna waxaan idinku soo dhoweynaynaa muxaadaradii uu jeediyey Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun, taasi oo ciwaankeedu ahaa Noqo qof wax anfaca. Kun naafica. Qofka muslimka ah inuu noqdo qof wax tara. Waxa uu qofku qabanaya waxay ku xidhnaan doontaa mas-uuliyaddiisa iyo inta uu awoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamayaa almu'minu ya'laf wa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Xadiidkaasi uu sheekh alalbaani xasan ku tilmaamay wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi waa mid lagu soo hirto, yacni dadku ay ku soo talagalaan, ama waa mid dadka soo duma soo dhaweeya isna la soo dhaweeyo. Dadka badhba haddaad aragta laga weecdaa sharkiisa, dadka badhna waa lagu soo hirtaa meeshu joogo. Qofka mu'minka ah nebigu wuxuu ku tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofkaasi lagu soo hirto. Waxaanu sheegay qofka dadka sharkiisa iyo dhibtiisa dadku ay ugu cararaan inaanu khayr lahayn. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa u khayr badan kow nafciga badan kow waxtar badan, dadka waxa u khayr badan kow waxtar badan. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mar kale isagoo jooga waxaa la keenay, la sheegay nin dibqalloocu qaniinay. Markii dibqalloocu qaniinay ayaa nin yimo, wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii oo naga qolada iyadu waxbaanu tufnaaye, dadkan dibqallooca wax lagu tufaanu naqaanaa ku akhrinaaye, ma ku akhriyaa, bal soo bandhig buu yidhi waxaanad akhridaan. Muxuu yihi wixii buu sheegay. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi, ba'si kuma jiro tanaad sheegtay, ee man istataaca minkum an yanfaca akhaa falyafcal, ciddii awooda walaalkii inuu wax taro ha yeele buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha taro. Xadiidka saddexaad aan tilmaamaynaa wuxuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiyo, wuxuu ku yidhi ya rasuula allahi ayu nnaasi axabu ila allah waayu alacmaali axabu ila allah, dadka yaa alla u jecel yahay, acmaashaase maxaa ilaahay u jecel yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkanu xasan ligayri uu sheekh alalbaani ku sheegayo, wuxuu nabigu yidhi axabu nnaasi ila allahi anfacuhum linnaas, dadka ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka ugu waxtar badan. Acmaashana waxa loogu jecel yahay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, suruurun tadkhiluha calaa muslim, qof muslim aad farxad geliso, ka farxisid, takshif canhu kurba, dhib haysato aad ka faydid, aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu leeyo aad ka bixisid, aw tatruda canhu juucan, ama gaajo aad ka quudisid. Wala an amshiya maca akhin fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fii hada almasjidi shahra. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima si aan baahidiisa ula gudo raaco ayaan ka jecelahay masaajidkayga, kan waa masjidu madiina, inaan bil ku ictikaafo waxaan ka door bidayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof muslima baahidiisa inaan gudo. Waman kadama kaydahu walow shaa an yumdiyahu amdaa malaa allahu qalbahu yowma alqiyaamati rida, qofka cadhadiisa qarsada
isagoo awoodi kara inuu guto aar guto, kaana ilaahay qalbigiisa maalinta qiyaame raalli ahaanshiyuu ka buuxiyaa. Qofka walaalkii raaca ee xaajadiisa ilaa intuu uga gudayo raaca, isagana maalinta qiyaame ee aanay bini aadamku sugmi karaynin baa ilaahay subxaana wa tacaala gumadiisa sugaa. Saddexdan xadiis een akhriyay alfaadooda aan idin sharxay waxay wadaagaano sheegayaan qofka muslimkii inuu qof waxtara noqdo. Waxay sheegayaan acmaasha alle u jecel yahay inay tahay dadka kuu ilaahay ugu jecel yahay inuu yahay dadka ka ugu nafci badan. Nafcigaynu ka waramaynaa ama nafci adduunye ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo, bini aadamka waxaa ugu nafci badan ambiyadii rususha, waayo ilaahay baa wuxuu soo dhibay waxay aadanaha ku badbaadin lahaayeen adduun iyo aakhiraba. Oo markastoo bini aadamku uu qalloocdo oo jidka saxda uu ka lumo, waxaa lasoo dirayay rasuul ama nebi kaasoo loogu talagalay dadka inuu saxo oo noloshooda adduunyo wixii ka qaldamay inuu u toosiyo, noloshooda aakhira wixii ka qalloocdayna inuu u toosiyo. Idan nafciga qofka muslimkaa laga rabo inuu yeeshaa waa nafci adduunyo iyo nafci aakhiro wixii uu tari karaba. Nafci aakhira u weynoo ilaahay markuu dhaartay wuxuu yidhi walcasri إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. إلهي أنتو دارتي بو حكو دارتي بني آدم كونو خسارك سوغي وحكا صور ريب عدا خسارين إن يتاي تتك لغه لا إيمان إي عمل صالحة إي حق وإسفران إي وحي نب حقا كسو قادة فريتان كيسا وإيكو صبران. Cidda cayn kaa samaysaa waa cidda khasaaraha ka badbaaday. Idan dadka waxa u anfac badan leh khasaaraha la hubo ciddii bini aadamka ka badbaadisa. Khasaaraha la hubo waa khasaaraha ilaahay uu ku dhaartay walcasri ina alinsaana la fii khusr, ilaahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan leenahay dadku haddii qof waliba shaqada inta ku beegan uu qabto noloshu waa wax fudud oo la habayn karo. Haddii dadka inta ugu badani inta iska fadhiistaan dad gaara la yidhaahdo waxa qabtaan ummaddaasi ma horumarto. Matalan nebi maxamed markuu joogay calayhi salaatu wasalaam saxaabu diin u sheegay, miyay iska fadhiyeen oo yidhaahdeen dee nebi baa meesha jooga? Maya, iyana way sii sheegayeen. Sidaa awgeed bay dhammaantood shaqo hayeen, dhammaantood shaqaday qabteen. Masalan Abubakar casharat almubashiriin raggii ugu waaweynaa rag ka mida waxaa keenay Abubakar baa soo islaamiyey oo nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu soo horumariyey. Saxaabada nin waliba shaqada intuu garanayay buu qabta, mid dagaal ka qayb gala, mid hogaamiye dagaal noqda. Miyaa weligiin kutubta xadiiska ku aragteen can khaalidin خالد بن وليد سما ميدان مغل حكو عام بها خالد حديث ورينا يما مغشين عن خالد رضي الله عنه ولا ليه لقم يا بين أدركته. هدنا عند المسلمين ورجل معروفة عند المسلمين داية تاريخنا ما أنت بني آدم ككليات استراتيجية كده عساكرت خطط كيسي بالغو لغا وحكا ميدا وحي ومدى وقبن كريب وغبطي kuwii cilmiga bartay waxay ummadda u qaban karayeen bay qabteen, kuwii tala garanay waxay ummadda. Marka qof waliba marka uu ku tala galay inuu wax qabto way guulaysataa. Haddiise maalan diinta faafinta adaa tidhaahdaan ow hebel iyo ow hebel baa mas-uulka adee diinta, dadka inta kalena way sugayaan dee diini faafi mayso ow hebel intuu gaadhaya. Dadkii muslimiinta soo islaamayay markuu saddex cashe nebiga la joogaan buu baxayay, dabeetana isagoo qabaail dhan wado soo islaamiyu keenayay. Dadka saymiga jooga afartan sanaad muslim ahayd weligaana qof maad keenin, afartan sanaad muslim ahayd waayo adigu in xilkuba ku saarayay baa aad rumaysanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku tilmaamaya dadka waxaa u khayr badan dadka u nafciga badan leh u waxtarsan.
waxtarkaasi wax kasta oo bini aadamka la taraa waa waxtar. Xataa xayawaanka waxa la taro, xataa xayawaanka. Xadiista waa ku aragteen qof dumaroo la yidhi ay waraabisay baa ilaahay ugu dambi dhaaf, ay bay waxtartay. Dabeetana appreciation waa la qiray waxtarkeedii, fashakara allahu lahaa baa la yidhi, ilaahay baa uga mahadnaqay eygay waraabisay. Nabi Yuusuf baan qisadiisa markaa dhowr shay ka tilmaamaya maadaama waqtigu ku kooban yahay. Nabi Yuusuf iyadoo la dulmiyey oo dembi aanu gelin lagu qaaday, iyadoo la og yahay inaanu dambaabin, uma badaa lahum min bacd, ilaahay wuxuu tilmaamaya markay u cadaatay inaan waxba samaynin bay xukumeen, way xabsiga dhigeen. Ma odhanin nimanka ay xidhay waa gaalo, xabsigoodii baan ku jiraa, nimanka wax damboona maraya naga dhexeeya ma jiraan. Ee ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, wadakhala macahu sijna fatayaani qaala axaduhuma inii araani acsiru khamra waqaala alaakharu inii araani axmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu tayru minhu nabi'na bitawiilihi inaa naraaka min almuxsiniin. Laba wiiloo ka mid a dadkii xabsiga la galay ayaa u yimi riyo ay ku soo riyoodeen bay leeyihin noo fasir. Riyada waa la fasira, waa cilmi la barto, waana dhici kartaa riyadu sidii aada ugu riyootay practically inay iyadiiba noqoto aan ta'wiil u baahnayn. Waa dhici kartaa inay mid ta'wiil u baahan tahay. Waa dhici kartaa in shaydaan iyo naftu kugu cayaareen oo waxaad ku riyootay baanay wax qiima la ahayn. Si kastaba ahaatee, Nabi Yuusuf riyay u keeneen, riyadaa noo fasir bay yidhaahdeen. Maxay raaciyeen? Innaa naraaka min almuxsiniin, isagoo xabsi ku jira ayaa waxaa la leeyahay waxaanu kuu aragnaa qof wax tara oo ixsaan sameeya inaad tahay. Macnaheedu waxa weeyaan xabsiga gudihiisiibu wuxuu ku caanbaxay qof muxsina oo dadka wax taraya. Wuxuu tijaabiyey inuu iyagana wax taro, laakiin wuxuu uga bilaabay waxtarka weyn. Waxtarka weyn buu uga bilaabo, marka hore wuxuu u sheegay ninkuu yahay inuu aabayaal iyo awowyaal nebiyaa ku abtirsado, dad tawxiidka rumaysan inuu yahay, dad gaala aynu ka yimi. Dabeetana intaanu riyadii fasirin, wuxuu u sheegay wixii ugu anfac badnaaye dadkani ugu baahnaaye. Yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayruna min illaahi alwaaxid, war ma rabbiyo tiro badan baa faa'iido badan khayr leh, mise ilaah keliya in la caabudo. Maa tacbuduuna ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Wuxuu u sheegay markaasi gaalnimadu inay xun tahay, ilaahay keligii inay rumeeyaan, taasina inay tahay diinta quman. Kow, waxtarkii markaa wuxuu uga bilaabay waxtar diineed oo aakhiradoodii adduunkooda badbaadinaya. Mar labaadna wixii ay ka dalbadeen buu u sharxay. Kii yidhi khamri baan walaaqayayna, oo wuxuu ku yidhi waad bixi doontaa iyadugu khamrigaas aad walaaqi doontaa, boqorkaad u shaqayn doontaa. Kii yidhi anigoo dusha kimisku sida khubus anigoo sida oo shimbira cunayaan baan ayaan ku riyoodayna, wuxuu yidhi adiga waa lagu dilayaa, dabeetana waa lagu salbinayaa, saasaad ku dhimanaysaa. Idan labada nin, Nabi Yuusuf wixii ay rabeen wuu u sheegay, wuxuu kaloo ugu daray wax uga anfac badan waxay rabeen oo ah inay salaamaan. Nabi Yuusuf mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqonaynaa qisadiisa, waayo waa meelun baan rabaa inaan taa taabto. Waxa u yimi walaaladii oo kuwii godka ku riday ahaa, mu odhanin haddana na fursad haystaaye, haweenana na god kale ku ridaa. Isagoo yar bay qaadeen, god bay ku rideen, waa kaga tageen. Dabeetana wixii iyo mashkilada uu soo maray dayaga u sabab ahaa. Godkii baa laga qaatay, sidii xoolaha la kala iibsaday, nin boqora baa iibsaday, gurigii boqortooyadu ku noolaa, islaantii guriga joogtay baa hunguraysay, waa diiday, kufsi waa istidhi, waa cararay, waa marada ka dildilaacisay, albaabkaa lagula kulmay. Dabeetana isagii baa haddana la xidhan, iyadoo laga markhaati kacay inaanu isagu waxba dhibin, ayaa isagii la xidhay. Kuwii waxaasoo dhiba u sababo baahan baa u yimi. Maxay leeyihiin? Qaaluu yaa ayuha alcaziizu ina lahu aban shaykhan kabiira
فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين ويؤيمادين راشن بوسيي هدنا العقد أي ستين نبو قدري واصون نغضي أخيرا مركي ولالكوت كالها ريارا أي وحي ليين نكاغن تلاد هيا ويل كان يري أبو دأبو لي أمت كايو كبدل إنا نراك من المحسنين أريق منو جيدا مركا أريق لبادي إننا حبسك لقل يكوي راهدين أيو كولي يهين يوسف ولا الذي وحي لين إنا نراك وحن كو أرقنا من المحسنين كو سما فلاينات كميتا دوانين كي يقول كور ردين وهدنا وليبا مرد مرة وكبين أبورتين ومركو ويل ككره بي وحينا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل سقو بدح وينا بغر وماشي تاقن بي وحي لين إن يسرق هدو يكاري وحضي متكه الرياي ولا لا الله هبا جرو توغا ويساقن هر تاقن أي لين مد هر توغا باجري وحاصرنا أمو قبرنين إيه وحبو تري ساو قيد با ولا الذي نبت وقيستي وحي لين إنا نراك من المحسنين كو حبسي قال لك قالي وحي لين إنا نراك من المحسنين انت هو حسي دير نبي يوسف سيقو حبسي كوكرا وواحد دنبينا ينقلين ايا بغرك الرياضة بغرك مركو الرياضة ايوري الرياضة هلا يفسيرو رياضة بغرك الدكي ويفسير قرنوايين أضغاث وأحلام بكت المامي تنفسر كيدا قرن مين نبي نادي كي ويدي بري هروت بدبادي سايو بقر كوش غايا حسوستي مركي هرو وربور كار كي كوش يكبو لو حلو وش يكبو بس كي لابي لكن مك مركي الريال الصاق هذا يبو حسوستي دب التنوع يدي حالا يدرانيك أنا يوسف فتة جيا نبع حال كير جوا حبس جيا والرياضة صيف عنو فصيرة جيا أنا جه حالا يدرو نكيبا يمي وحلي يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون وحانو هارقنا يتضبا بغور كيو حكو الرياضي باليدي تضبا صعونا احنا أحسن وتضبا اللي تاعونا يان يتضبا صابولو عقارا يتضبا كالي أو إنجاجن رياضة فسر بويري وحلقية بادتك إنا كن نغضو ويوح قرطاني هدي لغو حلو والدولة قالت كو حلو والو ويداد الرئيس الوزارة ما مدحوينه بالرياضة والرياضة الربعين لفسره وادولي بأكت الرياضة لأن يكوى الرمسة نقالها وضكا يسيد اللي يلي حد يلي لها أدنا وقالها مرتين قدها نبي يوسف مو أورني نور ما كان قالت هسكا مردان أو ريادي بفسر مو أورنين ورت حبسك يجي سيدا يا هذا ربطارنا واحد ترى مو قرقر تمن حبسك هذا كبر حوم ما واحدين سبعين يا ماكو أورنين وحتى جين هي أنفع الناس إنه نقضوا خير الناس أنفعهم للناس وحوش يا جو حكوي للتضبط سنة أبر وقائد صامر الدونة تضبط أبر وقاء وحي أجوستان سابول كي سودا يا مدها انت عنا سان مو يانا انت كلا سيدي دا ميل قدقا وحكو حيق دونا بولي تضبا سنضوضا كلا أبارا و تضبا سنضوضا أبارا وحا عنطان تضبا دا هوري وحي أبيري سين بالا عنا يا سنت كلا كو حيق دونا ومحاي أبار واقع ونما كان يلوا تضبا دون بيوشي غير سنت كدما حقو كاكيني دي هدي تضبي برواقتي وتضبي دكو حجة أبارتهاي ككو حجة وينو نقطة برواق دي كلام حورنا لا سديت أبارة دين سوامرس ما دام هو يريد تضبة أبارة وها معروف السنة ككو حجة مركا إنه خلاف هذا السبعة وياي نبي يوسف وحوش يا جاي شن يطبن سنادات نقالها ودن كسيدي الله معمول لها شن يطبن كسنادات المستقبل كيسا صعدة هي نقالها ودن ككن مصر ليه رهضو سيد الله معمول الهاب وشرح حانوش يا جايدي باتوين كان صوص عدا وحلقة قبل حيائنا يتهاي تضبا دا السندو دي هوري كايت كوغوب بدن إن لدكتو إن يرغو لعنا موياني تضبا دا أبار تيد دنبنا
kaydkii la dhigtay in lagaga baxo, dabeetana sanad baa ku xigi doona. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka inuu yahay qof naafica aynamaa xal wartaxal, meel kasta uu dego ama se u tago, qofka mu'minka inuu yahay qof waxtara. Abibakar ayaa mushrikiintii markii ay dhibeen muslimiinta ayuu is yidhi iska hijro ardi alxabasha iyo meeluna kaco ka bax maka makuu ka baxa barki alkhamaad meel la yidhaahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhaahdo ibnu daqina. Ibnu daqina qabiil qaara la yidhaahdo buu oday caaqil suldaan uu yi waa qabiil gaaleed. Dabeetana Abibakar buu wuxuu ku yidhi ayna turiid ya Abibakar, xagaad ku socotaa? Abibakar baa wuxuu yidhi akhrajanii qawmi min hadihi albalda faana uriidu an asiixa fi lardi faacbuda rabbi. Tolkay baa isoo saaray oo maka iga soo saaray, waxaan rabaa an asiixa fi lard. Siyaaxada waxaa la yidhaahdaa culammadii hore waxay ku tilmaameen inay tahay qof intuu iska baxay inuu ilaahay unuu cibaadaysto, meel gaarabaan ku soconin, iska dhaqaaqunoo meeshaad aragtaba ilaahay un ku caabudo meeshaas kaga tag. Abibakar wuxuu leeyahy maka waan iskaga imi, waxaanan rabaa inaan iska socdo uun ilaahay dhulkiisa aan maro oo aan ilaahay caabudo, waayo tolkay baa isoo saaray. U fiirso ibnu daqina waa nin gaaleed oo oday qabiil gaaleed ka taliya, wuxuu ku yidhi ina mithluk laa yakhruj walaa yukhraj. Adigoo kale buu yidhi Abibakaro, nin tolkii ka tagana ma tihid, nin la saarana ma tihid, adna kuma cuntato inaad iska tagto, nin la saarana ma tihid. Waayo Abibakar wuxuu ku leeyahy markaa fa innaka tuksibu lmacduuma wa tasilu lraxima wa taxmilu lkalla wa taqri ldayfa wa tuciinu cala nawaa'ib lxaq. Abibakarow buu leeyahy adigu waxaa tahay nin dadka faramadhane aan waxba haysanin wax tara, waxaad hay buu leeyahay nin riximka iyo qaraabad iyo tolka xidid iyo xigaalba xidhiidhiya, waxaad ahayd buu leeyahy qofka culus ee ama dayn ama mag ama wax loo haysto qof ka roga culayska, waxaad ahadlay buu leeyahy martida qof soora, waxaad ahayd qof ugu gargaara dadka nawaa'ibilxaq. Abibakar markaa wuxuu ku sifeynaya qof bini aadama oo waxtari wixii uu qaban jiro dhan inuu qabto, waana nin mushrika ninkaasaa ku sheegaya. Yacni Abibakar wuxuu ahaa dadka ugu anfaca badan leh ee bulshada keeda baahan, keeda liita, keeda culus, keeda musaafirka, ku walba waxtara. Saa ugeed buu leeyay ninka qiimaha alihi ee bini aadamka sidaa wuxu tara nin la saara maaha. Aniga ayaa ii magan tahay buu yidhi Abibakar. Wuu soo celiyey makuu keenay isagoo inamadiisiina wata, quraysh buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi quraysh ay dhegaysta. Abibakar waa magantay, ciddii Abibakar taabataanay u taabtay, carabtuna magantooda aada bay isugu ixtiraami jireen. Weliba markuu ninku yahay nin odayo reer ka taliya, Abibakar sii buu maka ku yimi. Inkastoo markuu waqti joogay gurigiisa hortiisu masaajid yar ka samaystay, nin markuu tukado aada u ilmeeya buu ahaa. Dabeetana quraysh ba ka ishtukoto, waxay yidhaahdeen intay ninkii u tageen, Abibakar dumarka iyo caruurta iyo dadka buu naga fitnaynaya, halkaas buu maanta dhan ku ooyaya qur-aan akhrinaya. Dee dadku ninkan weyne ooyaya waa raacayaane ee gurigiisa ha galabay yidhaahdeen, hadduu doonaya inuu ku jiro magangelyadaada gurigiisa ha galo, wuxuu doonayaa ku sameeyo. Markaa wuu u yimi, wuxuu ku yidhi dee Abibakar waa laga cabanayaa, anigana waxayn isku ogeyn inaad magantay tahay, dee tolka inaad dhibtana kuwa gurigaaga iska gal. Abibakar wuxuu yidhi ama aan kuu soo celiyo magantaadii. Dabeetana wuxuu yidhi Abibakar waradna magannimadaada iska qaado, anigu mabda'iga waan wadanayaaye, adiguna free baa tahay, maanta laga bilaabo xil kuma saara. Waxaan uga dan leeyahay xadiidku waa dheer yahay, laakiin anigu meeshan ujeeda waa maxay, nin mushrikaba Abibakar wuxuu uga markhaati kacaya caygan. Xataa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam intaan mucjizaadkan badani ka muuqanin, dadkii ugu horreeyay islaama maxay ku rumeeyeen? Masalan dadkii ugu horreeyay islaama waxay noo dhan karaa Khadiija ka mid ahayd,
markuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam zamiluuni zamiluuni isagoo leh iddada iddada oo cabsanaya ayaa waxay tidhi wallaahi laa yukhzika allahu abada, ilaahay baan ku dhaartay alle weligaa ku hoojin maayo, waayo qof waxtaraad ahayd bay leedahay. Intaan abibakar lagu yidhi in leeg bay ku tidhi. Khadiijo waxay leedahay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oole waan cabsanayaaba waxay ku leedahay ilaahay baan ku dhaartay rabbi ku hoojin maayo. Sababtu waxay tahay waxaa tahay mid kaa waxaysan wax siiya tii qofkii qaraabaa xidhiidhiya, qofkii culays haysta culayska ka roga, qofkii martiya marti soora, yacnii bulshada qof wax ku tara baad ahayd bay leedahay. Saa daraaddeed ma suurtagal aha in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hoojiyo. Taasi waxay sheegaysaa muslimiintii hore nooc ay ahaayeen, ambiyadii nabiyullaahi maxamed nooc uu ahaa, abibakar wuxuu ahaa, maxaa dadku ku rumeeyeen, maxay dadku u raaceen, maxaa looga dambeeyey? Dad waxtara bay ahaayeen bulshada dhexdeeda, dad waxtar ku ah. Waxtarku mid aakhiraha noqdo ood qofka naarta ka badbaadsooda waa waxtarka ugu weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yar oo yahuudiya, wiil yahuudiya wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu xanuunsaday, waxaa loo soo sheegay nabiga wiilkii inuu buko oo guriga aabihii jiifo. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, wiilkiibuu soo booqday, dabeetana wiilkiibuu la hadlay. Intuu madaxiisa fadhiistay buu wuxuu ku yidhi wariyaa wiilow aslim war iska islaam. Wiilkiibaa aabihii eegay markaa, aabihiibaa wuxuu ku yidhi markaa atic abal qaasim sallallahu alayhi wasalam, yeel waxa uu kuu sheegayaa abalqaasim, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiis. Dabeetana wiilkiibaa islaamay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, waxaan mahad u celinayaa allihii ka badbaadiyey wiilka ka naarta ka badbaadiyey, aanu gaalnimo ku dhimanin. Yacni nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu gurigiisii uga yimi ee uu gurigaa yahuudiga u tegay, ilmahaa yare xanuunsanaya ama wiilkaa xanuunsanaya inuu naar ka badbaadiyo aanu ku dhimanin, gaalnimada inaanu ku dhimanin. Waxaa leenahay dadka in wax la taro oo weliba dadku waxtar waxay ugu badan yihiin, ugu baahi badan yihiin markay baahan yihiin, ama aakhiradooda ha noqoto ama adduunkooda ha noqote. Islaamnimada macnaheedu waxa weeyaan waa qof bini aadamka oo dhan nicmada la jeceliya, wanaag iyo khayrka. Waxaa dhacay ilaahay wuxuu qur-aanka ka waramaya qiso suuratu yaasiin qisada ku jirta, mu'minu suuratu yaasiin, nin ayaa ilaahay ka waramay. Ninkaa ilaahay magaciisa inooma sheegin, magaalo u deganaa lama sheegin, wax taytale oo watay lama sheegin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca, magaalada halka u dambaysa nin ordaya ka yimi. Ninkan magaaladii uu joogay saddex rasuul baa loo soo diray. U fiirso qisadan, saddex rasuul, rasuul baa lasoo diray, labaa lasoo diray, saddex baa lagu wixiiba waa beeniyeen. Adigu haddaad joogto meel magaalo saddex rasuul loo soo diray oo saddexdaba la beeniyey, maxaad yeeli lahay? Intaan nagu badan waxa dhahay nimanka rasusha diidaaniga aqbalaya socaykaa un maa tiraahdeen, yacni mas-uuliyad ismaad saarteen maadaama saddex rasuulba la diiday. Hadda meesha saddex rasuul la diiday mashaqa ka banaan. Laakiin ninkan ilaahay qur-aanka la akhrinaya ilaa qiyaami saaca qisadiisa waxaa loogu qoray waa qof isku dayay inuu mas-uuliyad qaado dadka anfaco. Isma odhanin saddex rasuul baa meesha joogee, wuxuu gartay in isagana xil saaran yahay ah ugu yaraan inuu dadka ku yidhaahdo war hooya nimankan raaca, sababta ku raacisaanna waan idiin sheegaya. Wuxuu leeyahay ittabicu lmursaliin, war rususha raaca buu leeyahay. Oo waa maxay sababtu? Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun, laba sababood ba u raaca buu leeyahay. Nimankani waxbayda kama rabaan. Marka hore bini aadamka had iyo goor hadduu is idhaahdo ninkan ay dhaqaalu kugu doonaya iyo kursi kugu doonaya iyo waxbuu adiga kaa doonaya, haddaad is idhaahdo waxaa laga yaabaa inaad hore u raacin, waatale ninkani dantiisu wataa. Marka wuxuu leeyahay war rusushu marka hore waxbayda kama rabto, waa mar. Marka labaadna muxuu ku tilmaamay? Wahum muhtaduun, wa hanuunsan yihiin in raaca. qisada ma sharxayo, laakiin waxaan uga dan leeyahay inta dambe
ninkii dadkii wuxuu leeyahay rususha raaca waa ka may aqbalin, isagu tawxiidkiisii buu qirtay. Wuxuu leeyahy anugu nimankaasi xaq bay sheegayaan, waan raacay. Saa qisada ka muuqata waa la dilay, ninkii waa la dilay. ilaahay baa ka warramaya markuu dhintay siduu u fakerayey, markuu dhintay aakhira qabtay siduu u fakerayey baa ilaahay inuu sheegaya. Wuxuu ka fakeraya, qiila dkhuli ljanna baa ilaahay leeyay, waxaa la yidhi war jannada gal. qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii rabbii wajcalanii min almukramiin. tolkii weli wanaag buu la raadcaynaya. wuxuu leeyahy alla jeclaan lahaaye inay tolkay ogaadaan waxa nimco ilaahay siiyey, saa dembiga uu igu dhaafay, iyana ha islaamaane. yacnii caqligu bini aadamku inta badan aarso unbuu ka fakeraa, waa kuwii waxaa kuu sameeya adiguna aakhira u dir. ninkan iyagoo la dilay oo gardarra lagu dilay oo saddex rasuul ay beeniyeen oo wuxuu ugu yeedhay ee xaq ahayd oo gardarra lagu dilay, haddana ayuu haddana wuxuu ka fakerayaa war nimankiiya wanaagaan helay u sheega iyaguna ha raacaane. marka waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkii inuu yahay dadka qof khayrka la jecel, dadka qof raba inay wanaagga qaataan khayrka la jecel. haddaba qof kastoo muslima xilka saarani wuxuu yahay inaad noqoto qof bini aadamka khayrka u horseeda, hadduu yahay mid adduunyo iyo hadduu yahay mid aakhiraba. dunida dadku wuxuu ku islaaxi lahaa, say nabad u heli lahaayeen, kuwada ducafada saa loogu gargaari lahaa, kuwada jaahilka saa wax loo bari lahaa, kuwada aqoonyahanka saa loo tilmaami lahaa. ummaddu markuu qof waliba xilka isa saaro oo uu contribute gareeyo wanaagga ayay ummad jirta noqotaa. ummadda marka qof waliba uu iska dhiga cadamil mas-uuliya, inaan isaga waxba saarnayn, qol kalena laga sugay inay wax hagaajiyaan, way jabtaa. waana soomaalidu say hadda u badantay, dad maqan oo aynan garanayn meel ay ku maqan yihiin baynu sugaynaa. waddankeenni iyo dalkeenni iyo dadkeenni ba inay hagaajiyaan, innaguna waxaynu rumaysannay qof waliba inaan isaga mas-uuliyadii saarnayn. ilaahayna wuxuu inoo tilmaamaya qur-aanka, ninkaa saddexda rasuul iyadoo la diiday rumaysan in mas-uuliyada saaranta xilisa saaray, weliba meesha lagu diiday aan joogin ee ka yimi min aqsa almadiina, magaalada halka ugu dambaysa, sifadu ku yimi haddana ahayd qof mas-uuliyadda xambaarsan oo degdegaya. ilaahay wax calaamadan uma yeer, rajul wala tankiri, rajulun baa lagu tilmaamay, oo yasca, nin ordaya unbuu ahaa. waxaynu u baahannahay marka ayuhal axiba, dad wax tara inaynu noqonno. nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya daa inaad wax practical oo ummadda u qabatee haddaad tilmaamto uun. nin baa nebiga u yimi sheeganaya dhib wuxuu raacanay inuu u baahan yahay. dabeetana riwaayadka qaarkoodna nebigaa yidhi bay leeyihin, riwaayadka qaarkoodna nin kalaa yidhi. mahma takuun, nin baa wuxuu leeyahy war hebel u tag, waa laga yaabaa inaad isaga wax ka hesho. nebigu waxba ma hayo markaa. calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya ninkan inaanu waxba tari karaynin, laakiin mu odhan in waxba ku tari karin maayo, iska tag. ee waxaa la yidhi bal hebel u tag, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho waxaad rabtay. hebelkii buu u tegey, dabeetna dantiisii buu ninkii kale u fuliyey. markaasaa nebiga loo sheegay, nebigu wuxuu yidhi man dalla calaa khayrin falahu mitlu ajri faacili, xadiidkii muslim. man dalla calaa khayrin, qofka dadka khayr u tilmaama, ninkan waxaa loo tilmaamay waxbuu ku weydiisto waxa tiri waxba ma hayo. laakiin waxaad ugu dartay war bal hebel siimar, waa laga yaabaa inaad ninkaa ka heli karto. mujarad waa tilmaamtay, adigu waxba maad bixinin. tilmaamtaasi haddii ay guul keento, nebigu wuxuu leeyay man dalla calaa khayri, wanaag ciddii dadka u tilmaamta falahu mitlu ajri faacili, kii sameeyey baa la damitay oo kii sameeyeyna ajarkiisii uu leeyahay, adiguna ajar u dhigma kaa sameeya ajarkiisii baad leedahay. idan ama nafci adduun ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo, qofka mu'minkii waa inuu naafic noqdaa. waa inaad marka hore ka fakeraysaa dadka sidaad wax u tari lahayd. cali ibn abi taalib ayuu nebigu ciidan u dhiibay, dagaal baa la galay khaybar meesha la yidhaahdo. labadii maalmood hore waa la furan kari waayey, wuu adkaaday dagaalkii. maalin saddexaadii
ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin ilaahay jeceliya ilaahayna jecel inuu raayada loo dhiibi doono. Cali oo xanuunsan ayaa loo yeedhay, nabigaa u duceeyo, ku tufay, waa bogsaday. Cali baa la yidhi ciidanka hogaami, dagaal buu gelaya. Haddaad janan dagaal gelisa maxaad kula dardaarmi lahayd? Nimanku iyo kaa baxsan nin soo maaha, si fiican dagaalka u gal. Maya nebigu wuxuu kula dardaarmay, fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Wuxuu nebigu kula dardaarmay, ilaahay baan ku dhaartee mid qudho ka mida gaalada in ilaahay kuu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan gela kiisa casaas. Yacni inaa waddanka furataan oo haniimo iyo xoolo badan heshaan oo aad tidhahdaan gaaladiina waa laynay, xoolana waa ka soo helay, waxa ka faa'iido badan buu nebigu leeyahay mid ka mida inuu diinta qaato. Marka asalka qofka mu'minka, xataa hadduu goob dagaal joogo, dadka laa maaha hadafkiisu. Hadafkiisu dadka xoolo ka hel maaha, hadafkiisu waa dad intani inay faafto. Hadafkiisu waa inuu dadka naar ka badbaadiyo. Qof gubanaya hadduu kaa soo horbaxo maxaad samayn lahayd? Qof dab ku dhago ololaya hadduu kaa soo horbaxo? Wax kale kamaad fakarteen? Koow, waxaad ka fakari lahayd maxay? Inaad bakhtiiso. Mays odhan lahay waarorta kolle waa kaa gubanaya uu sii socdaayo jeebabka baadha balin wax kusii jiraan ka gaadhsii saacad iyo wax ka fur. Yacni mentalitiga qofka muslimkii dhaqaalaha maaha dadkan inaad xoolo ka hesha maaha. Mentalitiga qofka muslimkii maaha dadku inay dhintaan. Mentalitiga qofka muslimka waxa weeyaan dadku inay diinta gaadho, inay dadku badbaadaan, adduunkoodana badbaadaan, aakhiradoodana badbaadaan. Sidaa ugeed buu nebigu wuxuu leeyahay, qof qudho kuu hanuuna kaaga khayr badan inaad geel cascas hesho. Waxaan leenahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu ku tilmaamay axabu nnaasi ila allaahi anfacuhum linnaas ama khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa alle ugu jeceliya ka dadka ugu waxtar badan, ama uu tilmaamay dadka waxa ugu khayr badan ka dadka maxay ugu nafciga badan leh. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya matalan, ina allaaha wa malaa'ikatahu waahla samaawaati waalardi xata namla fi juxriha waxata alxuut la yusalluuna cala mucallimi nnaas alkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo samada waxa degan iyo dhulka waxa degan, xataa quraanjada godka ku jirta ama kalluunka badda ku jira waxay ku sallinayaan. Yacnii ilaahayna naxariistiisu siinaya, makhluuqaadkuna ilaahay bay waxay u weydiinayaan maxay ilaahay inuu dembigooda dhaafo u naxariisto. Calaa mucallimi nnaasi alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Ayuha alaxiba, salaadii baa laadimay baan filayaa. Soo koobayna, waxaynu ku koobaynaa nolosha waa inaad contribution ku yeelataa. Nolosha waa inaad qof waxtara noqotaa. Nolosha maaha inaad qof dheeraada noqoto oo wuxuu cuno iyo wuxuu xoogsado tiisa ka fakaraya inaad noqoto maaha. Qofka muslimka dhaqanka lagu yaqaanaa markaa waa maxay? Waa qof waxtara oo waxtarkiisu sida ambiyada ilaahay uu ka waramayo ilaa iyo gaalada ay gaadhayaan. Innaga muslimkii baaba aynu anficilaane maxaynu gaal anfacnaa? Muslimkii muslim oo dhan ka kaalaya intii kula dhulka ahayd ama kula dadka ahayd ama kula jaarka ahayd ama kula deganayd ayaan anficeennu gaadhaynin. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu diinteenna ina fahamsiiyo, inaga yeelo kuwii qumanaada, dadkana qumanaanta ugu yeedha, kuwa waxtara sida nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, in rabbi inaga yeelo. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.